waa sidee nolosha boqoryaraha Sacuudi Arabiya Maxamed bin Salmaan. intaana barnaamijka gulugalin fadlan walaal subscribe ka noo saar siina share garee nalana joog walaal mahadsanidin. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us in love. Maxamed bin Salmaan waxaa la dhalay sanadii markay ahayd 1985 Agoosto. waana wiilka lixaad ee boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Fahda bin Fallaha bin Suldaan. Maxamed ayaa guursaday gabarta ilma adeerada yihiin, waxayna u dhashay 4 caruur ah. dhanka shaqada, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa 18 saacadood ku qaatay xafiiskiisa suu akhbaar ugu sugo wargeyska dalka Mareykanka laga leeyahay ee The Guardian. Maxamed bin Salmaan waxa ay qoraan ma radin karo. waxaa kaloo akhbaar lagu sheegay inuusan dadka hareerihiisa jooga aysan ka aghan. waxa uu daabacay wargeys la dhaho Business Insider ee laga leeyahay dalka Mareykanka, wuxuuna ku sifeeyay inuu yahay nin badar noole ah boqoryaraha dalka Sacuudi Arabiya. wargeyska ayaa ka hadlay waxbixinta Maxamed. waxa uu iibsaday qasri aad u qurux badan dalka Faransiiska, waxa uuna ka bixiyay 300 milyan. waxa uu kaloo iibsaday fanaanada dalka Mareykanka ka soo jeeda sawirkeeda Leonardo da Vinci, qiimo ahaan wuxuu ka bixiyay 450 milyan. qoyska ayaa qiimo ahaan waxay haystaan markii la qiimeeyo 1.4 trilyan. boqorka ayaa iibsaday markab aad u qurux badan kaasoo ugu magac dareen Cerulean. boqorka ayaa markabkan xilligii uu ijaasada ku joogay dalka Faransiiska ku fikiray inuu iibsado. waxa uu markabkan leeyahay meel lagu dabaasho, waxa uu kaloo leeyahay garoomo, waxa uu kaloo leeyahay maqaayado iyo meel dadka lagu soo dhaweeyo. waana markab aad u qurux badan oo boqorka xilliyada fasaxyada uu qaato. boqorka ayaa qiimo ahaan markabkan ka bixiyay 500 milyan ee dollarka Mareykanka. dhanka baabuurta, Maxamed ayaa isticmaala baabuur kala duwan. wargeys ka soo baxay dalka Sacuudi Arabiya ayaa sheegay noocyada uu isticmaalay Maxamed. baabuurka hadda gadaashiisa ka muuqda iyo baabuurka lagu magacaabo Mercedes X Classic kaasoo uu aad u jecel yahay Maxamed, kaasoo inta badan xilliyada xalfadaha uu aadayo qaato. Maxamed ayaa jecel baabuurka la yiraahdo James Dan Denali XL. waxa uu ka mid yahay baabuurta oo Maxamed aad u dhaco inuu had iyo jeer qaato, waana baabuur aad u jecel yahay. waxaa kaloo uu qaataa Maxamed baabuurta sports kuwaasoo inta badan uu ka helo. waxyaalaha uu ku guuleystay Maxamed, waxa uu ku guuleystay jihadii Sacuudi Arabiya ay u socon jirtay dhammaan in uu bedelo, waxaana loo ictiraafsan yahay inuu ahay ninkii hagaajiyay dhaqaalihii hoos u dhaca Sacuudi Arabiya sanawaadkii ugu horreeyay ku dhacay ninkii dib u soo celiyay. Maxamed ayaa dhaqaalaha Sacuudiga kor u qaaday asoona kaga faa'iideeyay naftada ay soo saaraan Sacuudi Arabiya kuwaasoo deeqsi ay ku yihiin. حسبني امزح هي لا تكون ناسي انه اليوم 10 يعني ما في تكاسي. Maxamed ayaa soo jiidasho weyn ku sameeyay dumarka Sacuudi Arabiya, kaasoo uu u ogolaaday inay shaqooyinka kala duwan ee dalka ay qaban karaan. waxa uu ogolaaday inay baabuurta kaxeyn karaan, waxaana uu ogolaaday meelaha siyaasadda in ay ka soo qayb gali karaan, jagana ay ka qaban karaan, taasoo aad ay dumarka u soo dhaweeyeen. Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever
waste what's left.